waxaan dowladda u sheegaynaa halka fariin u fidiraynaa mudane muuse biixa cabdi dhallinyarada in loo qabto shaqooyin cusub loo abuuro xukuumadda cusub hami baa ku jiray ah inay dhallinyartu shaqo heli doonto waxaanan u faraynaa inay shaqooyin noo abuurto haddaan nahay dhallinyartii dalka ardaydan sugalaaska in boqolkiiba sideed muqdishoga shaqeeya oo dowladda federaalka soomaaliya u shaqeeyaan halkan waxaan qabaa in cadaaladda ama habka imtixaana dadka loo kala qaatay ay aad u hooseyso waxaan leenahay madaxweyne dalkii dhallinyartii khaasatan qoladii maaragtaa jaamacadda ka soo baxday kuwii hore iyo kuwan dambe khaasatan waa in shaqo loo raadiy oo maaragtaa shaqo u raadiso deg deg aad u raadiso xamar baan tegaynaa bay leeyihiin in badani iyo waxa weeye xamarna waxba iskuma yihiin soomaali uun baan wada nahay inagu soomaali layn baan nahay marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne ina deg deg khaasatan dhallinyartii boorame waxa weeye waa la shaqanaya kolley oliis waxa ku jiray dhallinta waxa loo samaynayaa shaqaabuur baa loo samaynayaa insha allah waan filaynaa in loo sameeyo shaqaabuur waxaanun leenahay odhahyadii aan ka haynay horaa loo soconaya insha allah in lagu bedeli doono activity ama waxqabad waxaanun leenahay madaxweyne mudane madaxweyne insha allah kolley khayr baan kaa rajaynaynaa maadaama uu yahay gobolku wax ku soo bartay muuse biixi inuu gobolka wax u qabtaan u baahannahay dhallinyartan waxaan dhallinyarta iminka markaan xagga maantoo kale jaamacaddii aan ka qalin jabiyo xagga reer ahaan baa laygu qaadanayaa iskoolkan tegi lahaa haddaan edugation soo bartay laakiin buldeen haddaan tago aqoontaydaan yaan maxaa ahay iyo lagu salaynaya madaxweynaha soomaaliland waxaan ka codsanaynaa ballantuu qaaday oo yidhi dhallinyarada gobollada waa shaqaalaysiinaya inuu shaqaalaysiiyo gobollada shaqaalaha dhallinyarada dadka magaalada ah waxa weye inanka bilcamal jaamacaddu soo qalin jabiyey gidaarkaas iyo afjifa min shaqaynaya ma jiro waxa weye dad khaasna waa la shaqaalaysiina sharci marka dhinaca laga hadla gobollada ilaa sool ilaa la yucaddo waa ina dadka la eegaa ina bixina waxaan leenahay madaxweynaha somaliland adoo mahadsan waa inaad ballantaad qaaday ee dhallinyarada u qaaday wayna sideeda u fisa kaambaynkiisii siduu ku galay madaxweyne muuse biixi cabdi dee labadaa dal si ayna dhallinyaradu soomaaliya ayna ugu shaqo doonin waa inuu shaqo abuur sameeyaa somaliland si ay dhallinyaradu somaliland uga shaqo galaan taa haddii la waayo waa loo shaqo tegayaa soomaaliya maadsee puntland taagteenna loo shaqo tegaya gobolka awdal uma ahayn hargeysa ma ahayn somaliland bay ka jirto markaa waxaan leeyahay meel kasta oo shaqo ay ka helayaan dhallinyartu ha tagto ha iska tagto